خد كتلافن ككوتشي رجدوميها قلها جورتي ده محمود جرات سينا برا درر سينا بكسر دوشة بكذا دلدون وحلو جودر تجدوميها جالية ده محمود جرات وحقبت كينو محوية هاي هدي عن كتشوا بس آشة هذا وحويا ولا أريمة بدن أيا دول كأني كتشرة أو أي أجوه الرئيسو أبارتا تبدا ديراتي إدد إيا نفيا مال بقادتي مركا إيو أريم تسياسة دا أو چاه ورير بدن كأنتي ددكو وحي أي مركي هوري أي دونيين إيا وحا حد صوبحي أو كالدوانا دي مامولكي أي نكود ساني تلاح إخاتمو مركا جاليد محمود جراد waxa is urursaday dadkii isku deegaanka ahaa koow si ay masiibooyinka isaga kaashadaan oo magaalo walba dadkeedii ay maaragtay bal wixii ay awoodaan ay maaragtay ay isu keenaan marka gudihiina waa ka nidaaminay magaalo waliba inay yeelato dad maaragtay mas'uul ah oo lagu hagaajiyo wixii ay qurbo joogto ay maaragtay iska soo ururiyaan arinta abaaraha sida ayay maaragtay ayaan u nidaaminay arintan kale ee siyaasada ee Cali Khalif iyo kooxdan hadeer soo baxday ee aynaba group loo bixiyay iyaguna jahwareer badan bay keeneen marka sababahaas iyo in wax la iska weydiiyo war xagee la aadaya iyo maxaa la qaban doona iyo sidee loo wajahaya waxyaalahan socda ayay walaal jaaliyad ayay isu urursadeen dadkan maaragtay si arrimahaas wax looga qabto qoliyaha la baxay maxamuud garaad oo ku sugan naascaanood xiriirna la leh maamulka Soomaaliland kuwa meed isku xirantihiin walaal may xiriir ma lihiin annagu maxamuud garaadka asliga ah baanu nahay maamul kuma jirno Soomaaliland iyo Puntland iyo qolo kale toona anagu ma aaminsanin anagu dhalashadaanu aaminsanahay iyo wixii dadka u dan ah marka walaal wax xiriir anagu lama lihin waan arkayay niman awr boogays iyo are cadeeye iyo maaragtay leh maxamuud garaad baanu nahay laakiin wax xiriiraho annaga naga dhexeeya nimanka wasiirada ah ma jiraan maxamuud garaad ee way yihiin cid u diidaysaan ma jirto laakiin annaga taayadu ma aha mid dowladii ay wadato waa mid dadkii lahaa ka timi oo ay iyagoo dhalashadooda qof waliba wixii uu isagu u maaragtay ku biirin karo aanu ku midownay weeyaan marka wax dhiir lama lihin marka laga yimaado gurmadka abaaraha iyo mideynta beelaha ma jiraan qorshe kale oo inta dhaafsiisan walaal horta waxa la yiri haan gumba laga tolaa anigu seenaba haan qurbaha wax badan baan joogay anoo yarna waddankii waan ka imi runtii qabiil iyo qabyaalad anoo ma jecli aan kumana jirto noloshayda laakiin waa inuu jiraa meel laga bilaabo magaalooyinka anigu aan ka dhashay aabaha iyo hooyaday labadaba iyo halkaasi kasoo jeedaan marka anigu waxaan aaminsanahay bottom up waxa la yiraahdo in base-ka la iska soo dhiso oo aan korka laga bilaabin marka qorshaha iyaga waxa kamid ah kow nabadgelyada inaanu maaragtay sameyno guddi nabadgelyada ka shaqeysa magaalooyinka ay dadkaasu degaan la baro dadka wada noolaanshaha la baro in maaragtay ay Ilaahay halkaa ku wada uumay inaan dad kale u soo gurman karin magaalooyinkooda ay si fiican ugu wada noolaadaan
iska nadiifiyaan, maaragtay is hagaajiyaan, is jeclaadaan, wax macnaa oo ay sameeyaan qof walaalkaaya oo aad xumaysaa inaani jirin. Horta qorshaha iyaga way ku jirtaa oo maaragtay la sameeyo laga bilaabo ardada iskuulada, jaamacadaha, dhalinyarada, haweenka, sidaa maaragtay ay loo baro bal community-gu siduu u wada shaqeyn lahaa dhammaantii. Horta way ku jirtaa dad aqoonteeda leh oo fiicanna waanu rajeynaynaa inay yimaadaan. Waxa kale oo ku jirta iyadana inaanu dadka aanu heshiisiino oo dib u heshiisiin laga bilaabo waxyaalaha yaryar ee dhex yaala. Maaragtay hadday noqoto maaragtay magal la kala qaadanayo iyo waxaas aanu maaragtay facilitate gareyno oo maaragtay aanu caawino dadka dhaqanka ee arrimahaas u xilsaaran waxay inooga baahan yihiin aan gacan siino. Iyo dee maaragtay wixii arrimaha bulshada aanu ka qaban karno inaanu aanu qabano, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay hadday waxbarashada tahay, hadday waxaanu doonaynaa inaanu raadino aqoonyahankii qurbaha joogay ee u dhashay gobolada, inaanu maaragtay ku midowno. Weli waa cusubnahay, laakiin way badan tahay hawsha noo taala. Dowladda cusub aanu la jaan qaadno, dadku iyaga ayaa maaragtay maamuladan ay ku kala jiraan, dee iyaga ayaa miisaanka saaraya wax khasaare iyo faa'iido markii wax la helo. Marka waa sidaa walaal, wix alla iyo wixii aanu qaban karno aanu samayn karno oo dhan waa u taagannahay inaanu samayno. Sidaas maaragtay laysu soo dhiso tuulooyinka, magaalooyinka, maaragtay dadku ay sidaa isu soo wada qabsadaan anagu saasaanu doonaynaa. Waayo dee waa sida adduunka looga nool yahay. Marka dadkii waxaa la bari karayaa, ganacsigii baa la bari karayaa, waxaa la bari karayaa maxaa idhaahday side noloshii oo dhan baa fanshan garaynaysa. Markaa u baahan yihiin reer miyigii baa maaragtay dhulkoodii degi lagu deegaameyn karayaa oo wax loogu qaban karayaa sida wax u beeran lahaayeen. Marka barnaamijkeygu wuu faraweyn yahay walaal. Sida u aragta wadahadalada Cali Khaliif iyo Somaliland oo maalinba meel lagu qabanayo? Arintaas walaal waxay ila muuqataa in lagu degdegay arintaas oo maaragtay aan la marin waajibkii ay lahayd. Anigu waana ka hadlay golaha forumka iyo golaha diasporada Khatumo, labadaba waan u gudbiyay qoraallo aan kaga soo horjeedo mowqifkaygana aan ku caddaynayo arintaas. Waayo inagu maanta waxaynu u baahannahay inaynu dhexdeenna ka midowno, khaladaadkeenna saxno, dadkeenna 22 sannadood dowlad la'aanta iyo dhibaatadu ku dhacday iyaga isu soo jiidno, iyaga islaaxino. Wixii dhiig ku kala maqan yahay aynu dhiiggooda u kala xaqno, isjacayl iyo walaaltinimo aynu dadka ka kala dhex dhalino. Sababtaasuu ahaa sababtii ugu horreysayeba aanu maamulka u igmanay. Marka dadka la mideeyo ayay ahayd marka in wixii kale ee ummadaha inagaga maqan yihiin ee lala hadlayo, haddiiba lala hadlayo marka la eego oo la yidhaahdo maxaa xaggeynu maraynaa. Laakiin iyadoo ummadeennii aada aragtid maanta waxa ka dhex socda qabaa'ilaadani ay isku rogmanayaan, in maalinna Hargeysa loo duulo, maalinna Jabuuti, maalinna maxaa idhaahday bahalkii, ma anfacayso ummadaas. Wixii loo doortayna ma ahayn maamulkan. Arrintii midaynta iyo arrintii xoreynta, marka haddiiba xoreyntii iyo maaragtay dadkan dhulkeena qabsaday sidii loo kicin lahaa
لغبا يرى محايدا داي لدونين ان توس لوغالو فلابادا قدب ان مدعون لدامي لكن تي اوغو ريسي مدين تيب يدو محبا لغا قبانين ما ما في عنين ان ماركتي ودا هذا لداس لغالو حدنا وحفا ايدا لغا مكينين بربور يتشاب يتشاه ورير يتشال يديه او اسكوار ايري dadkii eelka ahaa oo iswada nabcaaday dhibaato weyn ayay u keentay mujtamaacena ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inta nagaga joojiyo wax wanaagsanna noo horseedo cali khalif wuxuu ku andacoonayaa inuu wali wakiilka yahay dadka SSC muxuu yahay qorshaha u qarsoon ee u dejisan walaal waxba kama soo baxayaan hadduu doono de isagu uu sii wadan karaa لكن أمضوا ما أقول بقول كيف سديتن إيشان سغاشن وكسو هرشيدان داد كي مامل كوديو أناق أهين وقرب تشوكتي أهين وكسو هرشيدنان مركا وحفا إيداه ومجرت أمضا إلا إيه هادا مدبادن بو هاد السعودي سديت بلود وعلا ودي هادالكا وحفا إيداه ولغا كياني ما هينو mana kasugeyno hadii laga keenana ma qaadanayno marka ma garanayo dee sababta waqtiga loogu luminayo waxaan ummadu dooneynin ummadani waa farabadan tahay shacab bay leedahay shacabkeeda dhalinyaradeedii dumarkeedii golaheedii dhaqanka qof ogol ma jiro waxa ka socda wada hadalada ma jirto ay marka dee wixii ka soo baxa yaa loo sheegayaa kolay anigu uma haysto inay wax faa'iido ah ay leedahay wixii hore unbay baabi'isay wuxuu markay faa'iido leeyihiin dadka ayaa jeclaada dadka ayaa raadiya dadka ayaa doonaya markay wuxuu ay yihiin wax xunna dadka mujtamaca ayaa ka cararaya oo ka fogaanaya imanka waad aragtay xukuumadda magaaladii ay deganayd ee buu hoodle inta dhibaato iyo maaragtay iska hor imaad iyo mashaakil heer waxa la gaadhay habeenkii la soo galo oo maalintiiba aan maaragtay laga baqdo marka arrimahaasu nabadgelyo xumo inay ku keenaan ayaaban anigu ka walwalsanahay dadka abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatadu ay soo daashatay marka cid qaadanaysaa ma jirto iyaga ayay gaar u tahay saddexdaa nin ee marba meel diyaaradda u raacay shirka uu cali khalif kaga dhawaaqay wuxuu yidhi inuu bulshada u qaban doono sideed u aragtaa walaal baaqa cali khalif waa baaq khaldan weeyaan saxna ma aha waayo waxa ka horreeyey baaqi garaadadu ay ku baaqeen isimada 10 isin cabdirasaaq garaad cabdirasaaq soofe waa kii shirka ku qabtay magaalada buu hoodle 10 isin oo kalena inay soo wakiisheen meesha ka eclaamiyey kabacdina la yidhi marka abaartu inaga baxdo ayaa shir loo ballansan yahay lagu lafagurayo wixii inaga khaldamay iyo meeshaynu higsanayno markaa shir kale in haddana laga gees furo anigu waxaan u arkaa jaah wareerkii ummadda lagu waday in lagu sii kordhinayo arrintaasna anigu kuma taliyeen inay cidina aado waayo shirkii hore lagu baaqay ayaa meesha yaalla kaasaana diyaar garowgiisa lagu jiraa xubnaha kale ee G laban weli warkooda ma cadda inkastoo ay hore u sheegeen in ay kasoo horjeedaan cali khaliif nimanka G laban waa niman runtii aada iyo aada ugu dhabar adeegay isu keenka ummadda iyo dhisidda ummadda anigu inta badan niman daacada ayaan ku ogahay inay ku jiraan kuna kharash garoobay runtii oo lacag fara badan iyo gacan badan iyo maskax badan intaba ka geystay laakiin dee nasiib darro odaygii ay G11-ka islaahaayeen ayay iska hor yimaadeen sida ay aragtidooda ay doonayeen
إني كدي بتان أريمهن وضع هذا اللذن سمالي لان ويوغو مركي هوري أي كل السعودين لكن سيدا أي دونيين إيا سيدا أو أضيقو مدحوينها على خليفة قليل أو دوني أي كلا دونيهين مركا دي سمالي لان ودا هذا الكودة وي كل السعودين حكومة لكن ودوين كي لو كلا ماري لها أي كو كلا دونادين أي كو كلا أركت دونادين مركا anigu waxaan aaminsanahay maadaama ay iyagu shacabki ku soo noqdeen oo ay yiraahdeen war waxaan ha loo talabadsado oo hal la eego oo yeynan ku degdegin oo yeynan gelin inay arkayeen burburka maanta dhacay iyo dhibaatada iyo shakiga ummada marka deewaa soo dhaweeyayna waxay ka mid yihiin dadka maamulka wax ka dhisi doona insha Allah waa odayaasheeni iyaguba marka anagu uma arko inay maartay wax khatar ah ay ku yihiin shacabka SSC ha halku waxa weeye wixii ummadu ay aaminsanayd markii aan tagnay shirkii talaax dadkii yimi عيدا كبطنا شن تكون كرو دافي عاقل إلا من جراد لها وحي نوع عدايين إن أي روان مامل أي يقوليهين أو فدر ألقى خقا قيب قلان لابد مامل دين عيادة كحيقة من نوحو شيكتا دور يلاعاتن سنو من ندور إيو طبان سنو ألمست يلاعاتن سنو إلا إيو مانتا wax alla waxay dadkeena u qabteen ma jiro meel waliba waa sideedii dawladdii hore ee kacaanku daarihii ay kaga tagtay baa meel walba yaala wax u furan magaalo fashion gareynaysa magaalada caasimadda ee la saanood mooyaane haddii tagtid magaalooyinka iyo degmooyinka kale wax alla wax ka shaqeeya wala caafimaad wala buliis wala adigu you name it wax alla wax arimaha bulshada oo dhan iyo wax alla iyo wixii maareeyay horumarinta ama dadka laftigooda dadka aqoontiiba ka tagtay raadiyo male tv male waxba male qofkii haddii la sheekaysatid waa wadiyaalsa waxad moodaysa inuu ku jiro meel aylana oo adduunka ka go'an marka maamuladaasna wax faa'iido ah inuu ma jirto waxa qanciya dadkan oo xuquuqdooda inay ku raadsadaan ay tahay maamulkii ay dhisteen inay dib u habeyn ku sameeyaan oo ay hagaajistaan waana ta kaliya deeqda siyaasadana waa laga midoobayaa waayo nimankan wadanka baahi badan baa taala marka ama wasiiraha noqdeen oo Puntland ka noqdeen ama Soomaaliland ka noqdeen dadkani ma aha dad ay ka maqan tahay qadiyadu ama maxay ahay dadkooda naceb ma aha laakiin duruufa keenaya markay meeshii tagaan ay wasiirra ka noqdaan waxba kama qaban karaan waayo deen nin baa dhistay system ka oo ugu tala galay in dadkiisa wixii uu adduun weynaha kaga helayo iyo wixii isagu uu ama xageen haday nabadgelyada tahay ay ku kala badbaadayaan iyo haday maxay raaday arimahooda bulshada ay tahay wixii adduun kaga heli karaan iyo wixii cashuur iyagu iska ururin karaan iyo inuu dadkooda ku hagaajisto marka iyagii martibay noqdeen waxba kama qaban karaan martidaasi waligood ku jirayaan ilaa madaxweynu ku xigeen baynu kala yanahay Puntland waxba kama qaban karo nimanka Maxamed Saleeman baa iska la meesha samaystay marka qofkin iyo jab ayuu isaguna noqday maadaama aan wax alla waxay qaban karaan aan jirinin marka arintan waa la istidigareeyay waa la ogaaday waxa aynu u baahanahay inaynu ku adkaysano
إنه فدرال هلو فدرال بروفنس إنه كلنا هاي أو إنه دولة فدرال كتوس أو فرنا هاي دتك قاربة وحيلة على المبوح إنه شروطها وهذين حتى بوح يا إنه دي ذي ما قالك لي استاذ كتو كتشرة تستور كام أنا بدل كندا عندكنا هاي هذانا وحنو لنا هاي تريتوريال بان لنا وحنو لنا هاي كو أن بوحني شروطها لكن سيدو دلو أقوان صدي سيدو ناس أيا إنو فيعن إس آمينات داد كينا فيعن داقالك إيو مشاكلك إيو وحاس إنو مفيعن ودن كي قربتشوك تأي دادك وحقران أيا إن دادك ودا أقر مدان إن لا ودا برو دادك إن لا برو ودا نولان شاها إس جعيلك محايا إس كنحدة وحاسو دن إن لا برو أو أي أغادان داد أغسو قوريا inaani maanta jirin meel kale dadka aan walaalaha iminka dhibaatoodu ay ku dhixmareeso dharkayn geeniyo iyagu baa deganaanay ila haawiye aadan dad kale intii soo guuraan uguma imanayaan meeshooda iyaga looga baahan yahay inay iska maxaan isu maaragtay isu baadi ciliyaan oo maaragtay ay ku walaaloobaan marka waa sahal maamulkeena inuu dhisanayna garaadadeena iyo shacabkeena iyo kulligeen inagoo maxay ilaaday gacmaha haysana de ninkii tagay isagaa tagay baahidi meeshanay taala ummada maaragtay in sidaa loo galaana de ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu sheegay waajibaad qofka masuulka saaran sharciga islaamka iyo sharciga gaalada iyo ayuhanabi waa arkaan wixii maartay ummadeenu ay u baahan tahayna ilaahay inagoo la kaashanayna ayaynu dhexda u xiranayna marka waxba inaga xumaan maayaan anagu sidaan u arko laakiin waxa uun de waxaan filaynin un baa nagu soo baxay